dawladda hoose ee degmada Laasqoray oo kaashanaysa qaar ka mid ah ganacsatada degmada ayaa dayactir iyo banayn ku sameeyay wadada xiriirisa degmada Laasqoray iyo magaalada Ceelaayo wadadan ay gawaaridu dhibaato badan kale kulmi jireen marideeda dawladda hoose ayaa mashruucan ka fuliisay kabka dawladda hoose gudoomiyaha degmada Laasqoray Cabdiraxmaan Suuudi iyo xogayaha dawladda hoose Saciid Ismaan Aadan oo maanta xariga ka jaray mashruucan ayaa bulshada ugu baaqay inay ilaaliyaan wadada maristeeda iyagoo ganacsatada iyo qurbajoogta ka codsaday inay ka qayb qaataan horumarka dalka. Waxaan xarig ka jaraynaa wadada Ceelaayo Laasqoray oo aanu wadooyinkaas wadadaas aanu ka u fureynay gaarida waaweyn iyo kuwa yaryarba oo xidhnayd annagoo lacagta kaga shaqeyno ay tahay kabkii degmada Laasqoray ee dowladda hoose. Waxaan u sheegaynaa ummadda wadada marta wadada inay ka shaqeystaan, wadada dhaqaalaystaan oo ay qolada qurbajoogtan waxaan ka rabnaa wadooyinka degmadu o dhan waa xidhan yihiin inay wadooyinkooda furtaan dee inay hadal iska shubaan maaha intay meel fadhiistaan oo yidhahdaan dhul baanu degannahay waxaasaan degannahay waa inay wadooyinka furtaan oo dalka wax kala qabtaan dadka annaguna wixiina lookugii soo dhiibo saasaan idinku shaqaynaynaa caafimaadkanaga idinka shaqaynaa wadooyinkanaga ka shaqaynaa iskuulladananaga ka shaqaynaa haddaan nahay degmada dowladda hoose ee Laasqoray intaanu shaqada ka qabannay waa degmada waa jaanka ilaa Laasqoray wax ganacsada oo nagala qayb galayna waxaa jira kambali sacuudi iyo ninka la yahaahdo ganacsada axmed ismaaciil cabdifaatax afka laha layahaahdo sidaa guddoomiyuhu idiin sheegay dee wadadii baan maanta xarigka ka jaraynaa oo isoconaysay muddo laga shaqaynayay halkan waa igu soo dhiceen aan ku dhaafay waa meesha la magac baxday Ceelaayo iyo way u dhexaysaa meesha la yahaa Laasqoray marka cawshii shaqadeedii muddo socotayna way noo soo dhammaatay maantaan xarigka jaraynay annagoo maamulka degmada maayirkiina nagu hogaaminayo waxaa nagala qayb qaatay aan rabaa inaan halku xuso kambaniga sacuudi iyo ganacsada afka lahaye baa wadada nagala qayb qaatay iyana aad baan ugu mahadcelinaynaa waxa kalena dowladda hoose oo degmada unbaan qabatay ganacsadan waxaan leenahay wadadii kolle waxba nagala qaban weyday wadadii hala xanaaneeyo hala dhowro wadadii sidii loo xanaaneyn lahaa oo loo mari lahaa waana furan tahay maxamed cali telefishinka qaranka somaliland degmada Laasqoray ee gobolka Baran.